وحن آد قليابة وقبت عاي أمحار أيان نجاحي حمر أمحار أيان نجاحي جبوتي أمحار أيان نجاحي قروة سبحان الله قادر السبع وارقور بيكاسي هاي واقوا نبانكا أن قوالك ستي دقا جبوتي لديه بيش عيسي أحمار واحا وقرأ يوحا وقويو يغا يقانا يغا يقانا إلما أبي الحيالة ما أدو شاكتان أحمار واحا ويا ما أدو شاكتان حتى يتوبيا كوبيران إن حتى إزقار سينتن أغودالي تلسوم إيا إنترنت كان هودا إن لغا جرأي ما أدو شاكتان يدور بدو إليهن بدها الدوسينية بدها يدور إليهن موسيو محوب بضاها يعني باشا عيسي سمرو كريسو رادينيا أحمارو عيسى الله دقمي أحمارو قغادين با الله دقمي أحمارو دقودي با الله دقمي أحمارو قرها الله دقمي يعني صومالي دا إتوبيا كاترسان أي حوق كويسة إنجريز كوصيدة ظلمي أو قدري وحكوي ديا هدي إتوبيا نما أي وحترسو haddan inta uga soo laabano hadalka qiimaha leh ee abwaan ibraahin liiro haddan inta uga soo laabano xaqiiq buu ka hadlay xaqiiq ayuu ka hadlay yaani wuxuu ka hadlay yaani in soomaali uu san ahmar u dhaamin soomaali kale yaani in har in amhar ba hamar ii dhaama ahmar ba garow ii dhaama ahmar ba jigjiga ii dhaama wax soconaysa ma ah waa yaani sheekada beenta ee raqiista qira jabaan hargeysa ka daaran ayaa yaani waxa way ayuu ka hadlay hadal qiimaha yaani waa hadal yaqyaqsi awi waa hadal waa yaqyaqsi wax laga soo qabay waa disgusting horta een waxaan u sheegayaa nimanka reeshaq ishaaq ee maamulka Soomaaliland iyaga u taliya waxaan leeyahay ahmaaro hadii ay wax tarayso iyo hadii yaani wax lagu darsan karaba beesha ciise weydiya ahmaaro ciisa la dhaqmay ahmaaro ogaadeen ba la dhaqmay ahmaaro degoodi ba la dhaqmay ahmaaro garha la dhaqmay yaani soomaalida ee Itoobiya ka tirsan ee ay xoog ku haysatay ingiriiska oo sida dulmiga ugu daray wax ka weydiya hadii Itoobiyanima ay wax tarayso oo yaani wax laga faa'iidayo soomaalida maanta Itoobiya ka mid ka ay canfar ula soo safatay wax ka weydiya yaani ceel wuxuu yiri ninkii galay ayaa laga wareystaa Itoobiya hadii ay tahay dad iyo dal Soomaali laga xigsan karo ama wax laga dheefay hadii ay tahay dadka kamidka ee uu Ingiriis sida dulmiga ugu daray ka wareysta dadkaas ay yani waxa way ceelka iirkiisa dadkaas ku jiree ka wareysta siiba een ahmaaro ciisa la dhaqmay ahmaaro ogaadeen ba la dhaqmay ahmaaro degoodi ba la dhaqmay ahmaaro garha la dhaqmay yani Soomaalida ee Itoobiya ka tirsan ee ay xoog ku haysatay Ingiriiska oo sida dulmiga ugu daray wax ka weydiya hadii Itoobiyanima ay wax tarayso nimanka een gobolka City dega Djibouti dega beesha ciise ahmaar waxa uu galo iyo waxa uu gooyo iyaga yaqaana ilmo adeer hayaal ma u sheegtaan ahmaar waxa uu yimaa u sheegtaan haday Itoobiya ku biiraan in xataa isgaarsiintan ee awoodare ee telesom iyo internetkan hawda in laga jarayo ma u sheegtaan oo teleegi Itoobiya oo daqiiqadna maqnaanaya daqiiqadna imaanaya saacadna imaanaya saacadna maqnaanaya in hargeysa laga taageeyo berber ma u sheegtaan oo cunaha la qabanayo ma u sheegtaan in ay kala kulmayaan ahmaarka ay leeyihiin isaga xamar ee dhaama dadka galbeedka city degan dacatiga iyo dulmiga iyo dilka ay kala kulmeen in ay kala kulmayaan ree yani shaqsan ma u sheegtaan ciiso ilmo adeer xiyaaro u sheegade waayo en xeeraha aan soo sheegay ee DDS daga ayaa yaqaana ahmaar waxa uu galo iyo waxa uu gooyo iyo qaab daridiisa dadka yaqaanay nimayo nimanka ma ahmaar ku durbaan tumaya u warama inta markaan en uga soo laabto en shalay muuse biixi ee shir ayuu u qabtay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha ciise ee Oudan State ka soo jeeda shirkaasi muxuu daba socday muxuu sadaarana shirkaasi wuxuu daba socday en kadib markii ay siyaasiyiin en Oudan State movement markay tageen Djibouti oo ay kulan la qaateen madaxweynaha Djibouti
اسماعيل مدحوله جبوت اسماعيل عمر قال عمر قيلي اي كل لقاتين موسى بيحي هو حراق موسى بيحي يعني وحوي هيرده ايي كغدغت عرضتين موسى مركه شري وحو شريي وحقرتك يا سياسيينتا باشا عيسى ايو شريي او مخو شغ وو عاد جبلوي واد غرانيب موسى افكو تاغادي وا نينكا دبيعاده خن كبرياريغا اه جعجونكا اه غفورك هلكا مترديسه ويهي وا وو هنجبي انغو اورن ماينا وو لا شري وو هنجبي وخو ييري حدي يعني ان جبهتها اسماعيل عمر جيل او هوبينه واساسيو اي باشا عيسى اي هدفكيده او يحي عيسى يا باشا سمرونا وهدفكوده او يحي ان اول ستيت ام حارده موسى بيح او سيي لغا دفاعو حدي اي ويرر سو قادان وحان بلن كو قاده ان اد ايدي كو قولنتين او ايدي كلا ايدي خخري وحا اوسا كولي يحي وا وكيلدي ان اول ستيت متلي وا سياسيينتي وا وحغرتكي هرجيسي يالي دولكا اول ستيت متلي غار اهان بيش عيسى كسو جيري ايو سا او عاغ جوبلينيا يعني و خو اوغ يحي مانتا اول ستيت دتكا كونول اني بسلادين اني دنتودي غرتين يعني اني دنتودي غرتين ايو موسى فهمي دربابا و خو بلاوي حمبدي ان عيدمدي ان حمبدي غوجعد غوجعده kaso hadhay maleeshiyaadkiisa hambadoodi inuu u daabulo een loo yaad iyo loo haya inuu u daabulo ayuu durba bilaabay muxuu kala kulmiday waa hambe waa hambada nimanka dulba hanta ay soo hambeeyeen 30 sano ayay sida ay awdal isay dulmi lagu hayay oo wax barasho ay sanaysanin oo mashariic laga fulinayn yaani maamulka gooni goosadka ah ee Soomaaliland waxa dheefsada beesha dhex kaliya maxqiibaadta daarood baan wax ku lahayn samaroon iyo ciisa waxba ku lahayn gabooyan waxba ku lahayn waxba loo ogolayn xaqiiq anshurta goolka oo laga qaado waxa lagu hormariyaa berberi iyo burci hargeysa kariya lagu hormariyaa siiba beesha jeeganta isaan isma saare jeeganta cunta habar awal iyo habar jacro labada reer ayaa ku kariyeystay anshurti laga qaadahay ee gobolada Soomaaliland marka sida ree awdal state dibka loogu hayo ayaa SSC-na loogu hayo ree SSC-da way kululaadeen heer kulkoodiba wuxuu gaaray 100 degree uu gaaray markii dambe furkay tuurayde way iska xoreeyeen marka maanta waxa looga baahan yahay sidaas oo kale in yacni ree awdal state ay kacaan oo ay Soomaalinimo raadiyaan dulmigi ee lagu hayay iyo waxbarashada laga qadinayay jidadkii laga qadinayay hormarkii laga qadiyay raawdal state waxa loogu daray in dulkooda iyo badooda Itoobiya la siiyo waayo in reesha qisaq idoor bad weereeyeen bad hadduu siinaya badaha idoor ku eelayeen muusiyo muxuu badaha yaani beesha ciisi samaroon kale soo raadinaya yaani wax barashadi awl laga afqabtay wuxuu ugu daray muusa biixi dulmi ayuu hadana ugu daray afiir dulkooda iyo badooda ayuu yaani Itoobiya ku dabacay isagoo kala tashanin oo wax garadka iyo siyaasiyinta ree awdal state aan kala tashanin ayuu intu adisaba u orday ayuu har cad abi ahna u siixay war arinta ma idin qabataa arinta ma idin qabad war Ismaaciil Cumar geela dabada la gala hub soo qaata dawladda federaalka la xiriira loo yaad iyo seyra hubka idin kasoo dujis oo madaxweyne Xasan Sheekh kasoo dhameystay inuu jabhado iyo ciidamo inuu laydi ku soo toobar eritrea oo noolaha dadaha madaxweynaha eritrea siyaasa farq noolaha dadaha waxaan kuma sii jiri kartaa hormar la'aanki hormarkii laydi ka qadiyay wuxuu idin ku daray inuu badiniyo bari inay bixin isagoo idin kala tashan warma waxa saydin qabata waxa wax idin qabata ma warma maanta ayaa la joog war qarniga 42aad yaani qarnigi 22aad baan ku jiraa sanadkiisii 42aad baan ku jiraa maxilli ahmar la hoostay aan joogna maxilli am xarada burburaysa iyada islaaynaysa ee caloosheeda qalanaysa kamid la noqdo oo badeenii iyo bariyeenii la siiyo miya la jooga lama joog marka ee yacni war hal la tooso war hurdada ka kaca hurdada halaga kaco yacni
ninkan hala iska qabto muuse bihi muuse bihi hala iska qabto oo soomaalinimada laga shaqeeyo oo yaani dad furan oo siyaasada fufuri kara oo meelo kale wax ka soo biirsan kara dadka reer oodisteen ha noqdeen maxaa boorame kaliidi ku xidhay maxaa hargeysa kaliidi ku idna xidhay ismaaciil kaliya ma weeriba eritreeyana dabada la gala oo jabhada ka soo toobad oo badbaad haysataan halka kala soo deg marka wax garadkii wuxuu u sheegay uu hargeysa kula kulmay wuxuu ku yiri yaani haday xagga een jabuuti aad ka soo jabhadeysaan oo intaad hub ismaaciil cumar geela ka soo qaadataan aad xabad ku soo ridaan anaa waxaan ballan ku qaaday dadka loo yacade iyo sayla iyo buura ma yaalla inaan xusuuqo ayaan ballan ku qaaday oo maxsuuq baa dadkaa u dhiman dadkaa maxsuuq baa u dhiman xusuuqii lagu hayay laascanood unbaa iyagana lagu hayaa wax qabad la'aantii lagu hayay laascanood unbaa iyagana lagu hayaa iyagaa yacni dad goba ah oo yacni intaa soomaalinimada ayay xeerinayaan intaa waxaad xeerinayseen yacni somaliland waa nabade warxabadha ka ridina warxabadha ka ridina ayaad islahaydeen laakiin wax la xeeriyey maanta ma yaallo wax la xeeriyey maanta ma yaallo dabka qaata oo ninka daalimka ah iska dhiciyey bad haddii la bixinayo bad idoor leeyahay la bixin bad idoor leeyahay hasiyo itoobiya haduba siinayo maxaa ka galay saylac iyo low yacad ma isagaa iskale lughayii saylac maxaa ka galay ma isagaa iskale rag baale ragiilaha kale muuna tashanin raalli kama yaha itoobiya inay ka mid noqdaan ma ka mid noqdaan ma rabo ma isagaa khasbay war ninkaa iska dhiciya waxani waa gunime ninkaa iska dhiciya intaasaan jeclaysa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka sheergare ee asxaabtiina la wadaaga wixii ka soo kordho muxuu ah kacaanka shacabka reer oodisteen ay wadaan iyo dulmiga lagu hayo halkanan hadda kadib ka baahinaynaa waa kabtanka oo idinle isma dhaafno wasalaamu calaykum.